weynta kadib waa ku faraxsanahay inaan mar kale ku soo laabtay caasimadda dowlad goboleedka galmudug ee dhuusamareeb, iyadoo runtii horumar badan laga sameeyey laga soo bilaabo dib u heshiisiintii la keeno maantay oo ay tahay 14-kii January oo baarlamaankii labaad ee galmudug uu noo dhisan yahay. Runtii guul weyn baa la gaaray, horsocod weyn baa la sameeyey. Waxaan leeyahay intii ka qayb qaadatay guushaas la gaaray waa u mahadcelinaynaa dhammaan qaybaha ka kooban yihiin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan iyadana idhaahdo baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka galmudug, baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka galmudug, hambalyo mudanayaal iyo marweyn, xilkiina iyo hawshiina laydin idmaday allah idinku garab galo. Runtii waxaa la soo maray jid dheer oo caddaynaya in ay reer galmudug go'aansadeen inay hore u socdaan, dhinacna iska dhigaan wixii dib u dhaca. Aniguna waxaan u soo diyaar garoobay horsocodkaas iyo horumarkaas inaan ka qayb qaato, ku hoggaamiyo weliba insha allahu tacaala. Intaas waxaan rabaa inaan u daayo mahadcelinta, ma rabaa inaan baarlamaanka iyo howlahoodii iyo aan ku sii dheeraado. Intaasaan mahadcelinta daynayaa mudanayaal iyo marweyn. Waxaan rabaa inaan halkan idin kula wadaago. Waxaan ahaa wasiir dowladaha wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo, halkan kugu caddeeyo insha allah, inaan baneeyey xilka wasiirnimada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Istiqaaladaydii waxaan u gudbiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda mudane Xasan Cali Qeyre. Waxaan ugu mahadcelinayaa marka ugu mahadceliyo madaxda qaranka, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya muddadii fursadii ay siiyeen ugu mahadceliyo, muddadii aan soo wada shaqaynay iyo kalsoonidii aan kusoo wada shaqaynay inaan uga mahadceliyo. Waxaan rabaa sidoo kale halkaa inaan uga mahadceliyo golihii wasiirada saaxiibada ahaa ee aan soo wada shaqaynay muddada 3 sano ah. Waxaan rabaa sidoo kale inaan halkaa uga mahadceliyo wasaaradda howlaha guud, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha, shaqaalaha dhammaan, inaan idhaahdo mas-uuliyaddiina si wanaagsan insha allah allah ku garab galo. Waxaan rabaa inaan jaaniskaas, maadaama aan ku jiro hawl kale, aanan ka xayirin ummadda Soomaaliyeed ee loogu adeego oo ugu adeego qof kale oo Soomaaliyeed xaq u leh inuu ugu adeego. Waxaan rabaa mar labaad inaan madaxdaydii, madaxdii qaranka u mahadceliyo sida wanaagsan habooneed ee aan hawlihii ay ii idmadeen oo ummadda Soomaaliyeed ii idmatay aan u soo wada wadnay. Inaan ka mahadceliyo, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Ma raba inaan waqti dheer ka qaado, waa la daalan yahay, waa muddo la taagnaa. Waxaan leenahay insha allahu tacaala doorasho, waxaan filaynaa galmudug sida howluhu ku socdaan noogu dhacda si xor iyo xalaal ah, aan lahayn caqabad, laga fogaado wax kasta oo keeni kara inay noo keenaan dib u dhac. Hadday tahay dhinaca siyaasadda iyo hadday tahay dhinaca habsami socodka doorashada, intaba in laga dheeraado, laga fogaado, laga dhowrsado wixii keenaya galmudug wax dhibaalkeeda haba yaraatee.